السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واحد فرفرة سورة غفرة بضنا وعركي كل بقية سادر روغيسو ميو أخوار قادحا إيقان كان بقى الشقة بدن بيها يا أرطة هيا أرطة ما هذا ما قشي بانية الباه دي بو قيسو كون أغضا دي بو باربارة عيدي الدين كل هيد ورنية يا هيا السلام عليكم مركة هور صاحب يال وحان إنو ودا mid kamid xujooyinka ajeebka ahaa ee dadkeena Soomaaliyeed ay maskax ahaan iyo cilmi ahaan ay u fadhiyeen sheeka qatara oo ku saabsan hadal sarbeeba oo la iswaydaarsanayo iyo qisa dhexmartay aabihii wiilkiisa cilmiga u diray inuu diinta u soo barto iyo tuugadii wax kala dhex qabsaday ma la socotaa مع مشاكل سندوني إن أقدر عشان كذا مشاكة عامة أو سوماليدو أو دن ملك سيجوكتا عن إكوت هاي ما شاء الله هيا مركب واحد ربع عشان كذاس إن أدلي للصعود حد كور مركب تنا و و وأورورني مركب حكت أورورني محمدو حكت أورورني صح حكت وحي هاي لقيا بين السياق كذا دون إكوت سكرت عشان كذا وحبورين تيدا مربوح موديفايد مربوح لقبت بدلي لكن سيدا اوغو عجيب سنة ايان شاكدا اشيكي دونا او انت بدن عانك بوتا هاي واحد يري واجي هور الدينتا دينتا الاسلام كي معاني حتى ميل والبا انو تالا مركة خوري برشادة ايدا ايه لست ايدا اد بي اوغو يعني لب اوغو احاي dadka Soomaalida qasata dadka miiga ama tuulooyinka dagan safar dheer baa loo gali jiray safar baa loo gali jiray si loo barto diinta marka oday ayaa wiil u dhalay odaygaasi waxa oday aad u xigmad badan oo aqli badan ayuu ahaa marka wuxuu ku tarbiyeeyay ilmihiisi yaraa yaani erayada sarbeebta ah wax isdhaafsiga wax kasta yaani cilmi ahaan ayuu u baray wiilka markuu weynaaday ayuu marka si diinta u soo barto wuxuu u diray tuulo fog oo dhowr yaani maalmood dhex loo sii dhaxo shan caana maal marka lagu yiraahdo kale maxamed waxaan soo maray shan caana maal marka lagu leeyahay kale waxa waqti ha yaani tuulo fog ayay ahayd dhigan tan tusaale iga ahayd caana maalka waxa dhacday marka wiilkii wuu baxay diintii wiilkii gaaja meesha ku qabay oo rafaaday intuu diinta baranayay marka way kala fog yihiin haduu doono inuu soo baxana cilmiga ma dooni inuu ka tago dad wax siina ma haysta maalin buu wuxuu la kulmay safar dad uu garanayo oo tuuladii uu ka yimid u socda markaas ku yiri war in hebel hebel baan ahaa war way garteen war wiilku wax ka baranayaa wuxuu yiri aabahay fariintan iga gaarsiiya haye maxaan kaa gaarsiinaa wuxuu yiri anigu waan fiicanahay alxamdulilah balaayi ma jirto waxaad u sheegtaa sheekada halkani ka bilaabmaysaa daawadeed sheekada halkani ka bilaabmaysaa la soco wiilka erigiisa la soco wuxuu yiri waxaad u sheegtaa aabahay shanta salaadood weyse qura ayaan ku tukadaa wakow marka intaa iga gaarsiiyey maasha allah iyaga waxay dhaheen warni fiican baa tama subaxi ilaa habeenkii maasha allah warni oo nin wanaagsan baa tama ka gaarsiinayna usoo baxay way yimaadeen aabihii u yimaadeen waxay yiraahdeen hebelo wiilkaagan soo aragna haye bar soo ahaa wallahi wuu iska fiicnaa wiilkii nin maasha allah salaada kaali arag haye wax fariina midii soo faray wuxuu soo yiri shanta salaado weyse qura ayaa ku tukadaa hal weysan ku tukadaa ha maasha allah wuu fiicnaa ilaahay ha u barakee insha allah markaad noqonaysaan isoo mara wiilkaygii waxbaa idin kugu dhiibay maasha allah isla markiiba aabihii ugu fahmay muxuu ka waday haddaba wuxuu ka waday shanta salaadood hal weysaan ku tukadaa wuxuu ka waday yacni maalintii oo dhan hal mar baa wax cunaa aabo yacni waa gaajaysan oo rafaadsan iyagana maxay u qaateen ninkaan salaadii caadiga ahayde ya ayay u qaateen markay noqonayeenay soo mareen waxay ku yiraahdeen haye hebelow waa soconaa wiilkaagii meeshii uu tuuladii uu joogay wax ka baranayay ayaan u soconaa maxaad loo dhiibaysaa wuxuu yiri diyaar way sii ogeysiiyeen kadib wuxuu sameeyey waagii hore xitaa weelasha wax lagu qaato waxay ahaayeen wax dhulka ka baxa oo ilaahay u beero hadda ubada oo kale qumbo
iyo ubo waa wax dhulka ka baxa oo sida caaga iyo jooga ama jeega ama wax meel lagu shubtay ahaan jireen. Haddoo kale waxaa la isticmaalay caagag soomaa, caagaas saddex qaadka oo kale iyo saliidii lagu keeno. Waagii hore qumbo baha la yidhaahdo oo bahasha ubada ah, yacni waa dhulka wax ka baxa, waa geed dhulka ka baxa, dhulka ka baxa oo meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa bocor kan weynaaday oo kale, bocor meelaha qaar looga yaqaanaa degeenada qaar, ayuu wuxuu ugu shubay odagii wiilkii subag ayuu ugu shubay. Qumbihii oo subag ah oo buuxa ayuu ugu shubay, hilibna solay dad badan oo yaqaana dadkii hore dhan laakiin solay dadka qaar waxaa laga yaaba inay ereygaas ku xisabtay, hilib la solayna soddon hilib ah oo u solayna wuxuu ugu shubay weel ugu riday isna. Marka soliga waa maxay? Soliga waa hilibka la dugo. Ya, hilibka la dugo. Ya, Maxamedow. Waa foornadii hore oo kale. Waa foorn hilibka la foorneeyay. Ya, foorn ma jirin barigaas. Waa foorn ma jirin, waa la dubay. Hilib la solay baa marka la yiraahdo. Meelaha qaar luqadaha qaada barbecue. Ya, you know barbecue, some of the people, you barbecue. Yaani soddon xabo. Ya, al-foornato soddon hilib ah. Ayuu ugu weel ugu riday. Uu u xiray. subagii qumbihiina wuxuu ugu xaray ugu dhiibay soo buuxa. Marka uu la dardaan wuxuu yidhi alxamdulillah wiilkaygii ugu salaama, maasha allah reerku way fiican yihiin, waa la barwaaqaysan yahay, xaggeenna bishu waa soddon, balliguna waa buuxa, wiilkii intaa gaarsiiya alxamdulillah ilaaha noo gargaaray. Ya, intaa guntuu yidhi meela socotaa daawada, xaggeenna annaga reerku way fiican yihiin, way nabad qabaan, way wanaagsan yihiin, haye bishu waa soddon, balligana wuu buuxaa, alxamdulillah balaayi ma jirto. Way iska tageen laba nin ay ahaayeen. Markay dhex sii marayaan ayaa waxay is raadeen, war odaygan wuxuu usoo dhiibay udgoonkan iyo caraftan kasoo baxaysa, yaa urtan kasoo baxaysa meeshee udgoon, yaa hilibki niba ma u qanjiirinaa waxoogaa, yaa odaga Maxamedow ma u qanjiirinaa, waa loo tusay meesha, marka subaganna ma ku dhuuqnaa, wallaahi waa yah. Marka meesha hilibka soddonka xabo ahayd ayay lix xabi ka cuneen, subagan inta wax ka shubtayna ku dhuuqeen, macaan badanaa waxaadan lahayn asaa lagugu diyaariyay. Kowde sheekadii saasuu ku dhammaatay, wiilkii ayay u tageen, waa soo gabagabeynay raalliyadoodu ka dheeray. Wiilkii marka loo tagay waxaa la yidhi, haye waa kan aabbaha intana kuu soo dhiibay. Wuxuu yidhi, wax fariina ma idin soo faray aabbe, yani fariin ma idiin soo dhiibay, oo wiilkayga u sheeg, haa wuxuu yidhi alxamdulillah reerku way barwaaqaysan yihiin, haye bishu hee waa soddon, haye balliguna wuu buuxaa. Wiilku wuu fiiriyey, 24 xabo hilib ku jira meesha, subagiina haaf waxbaa ka maqan oo shuban yahay. Wuxuu ula jeeday, marka sheekadu waxay ahayd balliga wuu buuxaa, yacni qumbaha waa ib, balligu marka waa subagu ka hadlaya, subagu ka hadlaya, subagu waa buuxaa, haa bishu waa soddon, wuxuu ka wadaa soddon hilib uu kuu soo dhiibay. Xikmadda ka war, xikmadda wiilkiis ilaa waa aabbihii waxbaray. Wiilku wuxuu yidhi asalaamu calaykum, lix xabo hilibna way maqan tahay, subagar bar baa maqan, hallaysii waxay haddii kale maxkamad war ma waalad waa maxkamad yuru la qoort raalli, marka dambe waxaa ka dhaa raalli ahaadan iyo aniga nagu maqan tahay lixdii anaga nagu maqan tahay iyo subagii, niyo waa kuu xisaabinana waxaaga qiimeyso hanana sheegin. Marka wiilka sidiisa wixiisa lagu siiyey. Marka xikmadda ku jirta sheekada maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxay tahay, fiiri habku wax laysugu gudbinay, eeg dadkeennii hore, caqliga iyo maskaxda la adeegsanayay, eeg iyo hadda sidaynu nahay iyo qaabkaan u fikrayno. Telefoon ma jiro, oo qoraal meel wax lagu qoraa ma jiro, oo wax la qorqoro ma jiro, oo hadduu ilaahay kuu roon yahay wax layska arkaa ma jiro. Wax kasta waxay ahaayeen xikmad iyo caqli iyo maskax, eray waraadkaa la garanay, raadkaas waa in hebel ayaa la dhihi jiray, ka war raadka qofka. Marka sheekada waxaan usoo qaatay aynu baranno waxa aan dhaqankay xikmadaha u leenahay, oo annaga aan isticmaalno dadkeenan hadda jooga generationkan hadda nool, waxaan rabnaa wax aan u reebno generationkeena dambe. Maxaan u reebaynaa hadda? Anaga waxaan ka sheekaynaynaa
sheekooyinkii hore ee wanaagsanaa ee fiicnaa iyo hadalladii xikmadda lahaa laakiin kuwa hadda waxa ay reebaan maxay noqon doontaa kuwa dambe jiilka dambe maxay jiilka kale uga sheekayn doonaan aad baad u mahadsantihiin saaxiibiya waa saaxiibkii siciid xaga oo idin leh wax fiican ka tag wanaag iyo khayr iyo sharaf aad ku noolaatide dadkaagana ha helaan waa saaxiibkay maxamed ow aadan iyo saaxiibkii siciid xaga oo idin leh sidaa ii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharif korkiina aad